السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمن عرته والسلام يا علماء يا أنت سوتشي أنت يا أنت وجمعوت هاي. والسلام يا كريم كوع الدولية. مصدمر أنا نروح وشيقو. قبل كنت تقدر. مركو هرب الدين مدحوينة ومو هاين. مامول كواحة حكومة مدحوينة أن عري عرى حكومة. تواحد حفلة منو عري ما تو لكن إلي أنا المصبحي ويا دان. براي ما هاين. ويو مصبحي. مصبح هو شغيا لا بر هير بو شغيا هير كودي بو شغيا يا جيغان تغل لكن ماشا الحفله داسي حفله واحد مدحوينها كيا عري تلي عري اي هيد ان لو ييدو اسغو هيد ان لو ييدو لكن ما انت وما باهرا وما باهرا موسى يا موسى دمر بدنا اناد واخو غيدان ايوه ماشا تيادر marka horeba Soomaaliland labada leeyba ma jirto meesha ma taalo waa Soomaaliland hafad hafada way magarad waxaan leeyahay bulso waad doontid waa sameysay waxa wali waa sameysay anagu in badan maanu qeylinayn jabhada caaray in badan ma qeylinayn cadaalad darra jirta la lahaa laakiin dadku anagu way nalayaabnaayeen anagu way nalayaabnaayeen waxay lahaayeen war dad kale maxay ka hadlayaan iyo jabhadani waxa weeye muuse waa aabaha cadaalad darada asaga iyo kan lagu sheego jaranka biliiska ee cabdullaahi fadl ilay cusri weey waxa la yaabray waxaan dhalo horta maxay garac noogu noqdan waxaan la yaabnaa anagu inta abtiga loo yahay ayaa noogu xaraansan garmaay meesha in kaarta reerka kaga dhacday waa weeye usabeexe burcaana ma tegi karo hargeysa 26-ka jun ma dhaafi karo dadweynaha intaasan u sheegina ninka aaminsan muuse inuu meel soo gaari karo wallaahi bay ka tahay hargeysa 26-ka jun mooyo kama bixi karo ma karo tugdheerna ma gaari karo ceer gaabana ma tegi karo hooyadiina kuma dhacdo haye rag baa haysta wuu ogyahay meel waliba ciidan baa jooga caraa waxaan leeyahay shacabka ku nool gobolka togdheer inaad waxay ahayd caara u soo qortaan qoraal hadlii aada odhanaysaan xafladda ka soo qayb gal war iman lahayd laakiin nin aan madaxweyne ahayn ayaa tiraahdeen brocoy xaflad ka soo qayb gala muxuu idin yibaata asagaa madaxweynaaba madaxweynena maaha waxa weeye xaafad 26-ka juulay aduu madaxweyne u yahay cid kalena ma matelo waxa weeye reer burco wuxuu ogaaday tirada wuxuu ogaaday ragga jaamacadda qalin jibiray inay garxajis u badayeen nacaybka garxajis uu qabo ayaa noocaasa musabixi waayo meesha waxaa ka baxayay arday aada ugu badan oo garxajis ah hadday jeegaanta u badnaan lahayd u tegi lahaa laakiin jeegaanta uma badnayn nasiib darro taasan ka xumay waxaan leeyahay muuse markii horeba waanu ku ogeyn noocaad ahayd iyo waxaad tahayba muuse dameero musaan darab annagu kula yaabi mayno laakiin dad baa ku aaminsan inaad tahay madaxweyne rag baa ku aaminsan inaad madaxweyne tahay laakiin annagu kuma aqoonsanin waxaa horjooga tahay 26-ka juun waxaan leenahay ninka kale la leeyahay taliyaha ciidanka lagu sheegay cabdullaahi fadl cabdullaahi fadlow nin baa kuu soo dacwooday cadaalad daradaadan kuu sheegay inaad jeegaanta aada u shaqaysid nin baa kuu soo dacwooday wuxuu ku yidhi gaadhigayga ayaa inaa omar gaadhi igaga dhuftay riboor buu kuu keeray waxaad tiri waanu eegi doonaa waxaad ka qabatay male markii ay ninkii go-aan u qaatay gaadhigiisii gaadhi u dhacayna waxaad ku tiri waa caadaystay waa caadaystay ayaa tiri taana mid soconaysa inaar maaha waxa weeye war dalkan beenta iyo waxyaabaha la isku sheegay way dhaaftay musow iyo ninka leado cabdullaahi fadlow in badan lagaama aamusnayn walada arab waxaan u sheegayaa
taadeer oo naga qabsada ninkana yar ninkan naga qabsada ee maani weli miri la soo fadhiya ninkan xaj xaqiisi raadsanay oo wuxuu lahaa xaq u lahaa u raadsanay ay maani weli leeyahay loo leeyahay waa xaq daro waa caadaysti war waxa weeyaadan haddaad sharciga wax ugu qaban weyday xaq buu leeyahay inuu dhaco ma hooyadaaba ka hor istaagis eeyaa igu dhalay ruuxan oor farada ilaahay meesha ku soo ururiyay adigu oor farada dhis war talka ma keligiinaa leh talkan miidi ku baale xaray xaraantu dhishay ruuxan xishoonin oo wax isku farin ruuxaad aragtay ummad ilmaha istabayaca aad aragtay waxaa soo kale wax la arkay aniga ilma yaroo istabayaca oo maalin weliba istabayacay oo qabyaaladda iyo qurunka iyo ay meesha waxay doonaan ku sameeyeen cabdillaahi fadlow in badan lagama beedhbeedheen waxa weeye annagu wax noogu daranba inta garxayska dhalay waa kuwa noogu daranba waxa weeye nacayb iyo xume iyo tucufnimo ay intaa dadku ay ku haystaan waxa weeye xaaraan baa tihiin adiga muuse dameer muuse handarab xaaraan baa tihiin waa la iska kii qabaraya ballan weye wallahi inaan laydiin joojiray waa la iska kiin celiya tugtug dhashaa tihiin oo idiin afku dheer ka wasa gaalaga gaaladu dhasha ay war dadkiibaa dad meel weli waad qabyaaladaysan war jaamacadii baa qabyaalad ka dhigteen oo ummadii baad kala qaybisteen oo waxa kuur waxaad doontaan baa samaysan war waxaasa la dulqaadan karaa ay war waxaasa laydinku dulqaadanaya imika oo doonaysa in sacab laydinku tubo wallahi inaan laydinku tubayna xabad baa laydinla dhacaya hooyadiin nacala war waxaan eydaheeda dhasha reer burcay waxaan leeyay waraadeero intanaad wax ka sugaysaan muuse hooyadiiba hooyadiibu yaabartiibu diray ay hooyadii yaabartiibu horu diray muuse waa doonaysa inaad wax ka sugto waxa weeye muuse male wax ka sugis male ayaa dabka qaata daawo kale lagu waa marka waxaan leeyahy waxaan idin leeyahay marka waxa weeye dadka waa inay ka kakacaan waa inay ka kacaan fadhiga meesha haddaad kaba jirto waad aragtaan ardaydiiba loo kala helinayaa loo kala qabyaaladaynayaa jaamacadihii baa qabyaalad ah wax weli waa qabyaalad ciidamadii maalinta dhaweed ee imtixaanka laga qaaday qabyaalada aad arkayseen labadii xune ee af qarmuna jeegaanta meesha fadhiyey ee ka hadlayay carre carre waxay yidhahdeen niman buu ku laayay xaggan buu hoode bahar samada iyo markay istiyeen baa la yidhi waaye waa la soo qabtay waa la xidhay buu yidhi waa siduu hadalka u dhigay waa la xidhay oo wax la keenay waxaan markaa la keen inaadteyar please eehalkeda marka waxa la keenay oo la soo xidh waxa la keenay aligaado waxa la keenay xeradii ayaa la keenaa la yidhi doodeed waxa dhacday xukun baa ku dhacay buuri xukun baa ku dhacay buuri waxaan la yaabanay duu xukun ku dhacay xukun lagu riday oo siduu sheegay 3434 lagu soo eedeeyey buuri haddii uu lagu soo eeday caare 434 maxaa baabiyey 434 waxa baabiyey waa maxay wuxuu sheegay inuu yidhi waa la dallacsiiyey hadda eeg waa afkii jeegaanta marka ay ku hadlayeen waa la dallacsiiyey waxa loo dhibiyey taliyaha aagga bariga xerigaaba laga dhigay bu waxa nasiib daraa inay weli meel ka dhac ka hadlayaan cadaalad daradii taliyaha caare uu ka baxay inay ay weli wadaan
ummad waxaan u sheegayaa waxa weeye nimankaasi niman horta cid matuleba aha ma maqashay iska hadla inay garay oo iska hadla cid ay matalayaan iyo cid ay kusayso male waxaynu leeyahay wax kale dawo kale lagu wah dabka in la qaato oo qoriga la qaato waxaan ahayn dawo kale lagu wah waxa weeye dulmigii iyo cadaalad darradii maanta ayay weli sidii wadan umay kale aabbe yeelin ummadda iyo kuwa puntland iyo kuwa somaliland iyo kuwa soomaaliyeed cidna uma kale aabbe yeelayaan sheegaantu waa cudur ummadda lagu soo diray waxa weeye ummaddu madaxweyne idiin haysataa iyo dowlad ba idiin haysataa anigu dowlad idin ma haysto wallaahi inaan dowladda idin aaminsanayn wallaahi idin aaminsanayn tuug meesha isku urursato jeegaana ayaan idin aaminsanayn waxa weeye cabdilaahi fadl godobta badso ummadda waxaa doonti ku samee laakiin jawaab deg deg aanu ku siinaynaa ballan weeye ballan weeye inaad in badan aad oydaa cabdilaahi fadlow in badan waa inaad oydaa wax weeye ciddii aada u iman kartid iyo ciddii aada wax ka qaadi kartan cid iyay waxba idin ka hadhin waxaan leeyahay umadda reer togdheer jeegaantu aqoon uma baahna garxajis aqoon ka soo baxayna way nacabtahay ummadda kale ee reer somalilan aan jeegaan tahayn oo dhanna way nacabtahay waxa weeye maanta wax weliba diyaar waxaan nagu nahay halkan oo fii sabiilillah in lagu soo galo halkan fii sabiilillah oo in lasoo galo waxa weeye carare waxay dhahay waa dambiile waa sidan waa isagiiyo wasiirkii xumaa ee caruurta ciyaasiin jiray ina mire boos mire meesha ka hadlay kuwan saraakiisha lagu sheegay ayagana la midka a sidaa u hadlay waxa weeye dadka noocaasa waxa weeye somalilan way kala tagtay way kala ambabahday ummad dambo isku imanayso maanta la odhanayo qaran dambo iyo wax laisugu imanayn ma jirto waxa weeye tallaabada laydinka qaada igu horreysa waxa weeye waa in aada waddanka laydinka saaraa waddanka in laydinka saaro in aan laydinku eegan ummaddan iyo dhibaatadan aada geysanaysaan iyo nin jeclaysiga iyo sharcigii xaaraanta ahaa ee aad dhigateen ee jeegaanta ahaa ee ummadda aada waxaad doontaan ku samaysaan kuwa ganacsatada ahaa ee jeegaantana waad u shaqaynaysaan kuwa kale ee shacabka masaakiinta soo cabanayana waad xidhxidhaysaan waxa weeye meesha ubad kuma noolaa muuse oo ninkii kabaha ka xaday cabdiraxmaan tuur buwaa ninkii labadii sandalka ah cabdiraxmaan tuur haday weeye musebeehe muuse oo ninka noocaasa labadii kabadii cabdiraxmaan tuur waa ninkii la baxay buwaa kala baxay oo ku yidhi walaadeer adiga kulumeeka ee kuwa kaasi kaasi leegiine intuu sili xoog ku gasho waxmuusu waxaad dhigaystaa kuu taalla wixiaad dhigataa ku yaalla lagaa diinna maayo boqol sano ha qaadato walahi inaan lagaa diinin ciddaad doontidna u sheeg ummaddana waa ummad aqli leh waa ummad soo jeeda waa ummad aayaheeda ka tashanaysa ma garatay marka waxa weeye maanta lagaa yeeli maayo waxaas mid lagaa yeelaya maaha mid lagaa yeelayna ma noqon doonto insha allah waxa weeye waxaan ku leenahay inaad ummadda u noqon mayso daacad u noqon ku oran maayo anigu ummadda dhex u noqon ku oran maayo musow
waayo maba taqaanidba ummadda dhaax u noqo booran maayo. Walaalaheena Puntland, aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu mahadcelinayaa saldhigga aan jumle ee ballaaran ayna siiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa dad tol ah, waa dad boqortooya ah, waa dad soo jireen ah. Waxaan usoo galay intaa yaree kiliibkaa weeye maanta inamada yaree jaamacadda qalinjibinayay uu madax horjooga Muuse Biixi uu yidhi tii kari waaye markuu ogaaday inay meesha ciidanka caarre saraakiisha ugu badan ku jirta uu ogaaday ay u tegi kari waaye. Waa nasiib daraa ardayda waxaan leeyahay war meelaha waddanka Soomaaliya u shaqo taga, Puntland u shaqo taga, halkaa Doontaan u shaqo taga, meel laha kaabranina hasugina Muuse ardayda qalinjibisay waxaan leeyahay Xawar u shaqo taga, Itoobiya u shaqo taga, Puntland u shaqo taga, waddan weliba Soomaaliya u shaqo taga, waxa ka sugina waayo wuxuu yidhi nin fadhigaaga arkay looma soo rajeyso. Waxa weeye idinkoo qalinjibinayay buu idin iman waayey. Muxuu idin ku yimaadaa? Wuxuu ka cararaya, wuxuu ka cararaya, wuu diidaya intuu galbeed ku ballan qaaday iyo 26 June. Dee idinku 26 June ma tiidin oo lama ogolaa. Marka waxaan leeyahay anigu madaxweyne ku odhan baan horjoogaa tahay, horjooga kooxaba tahay. Inta xukunku lagaaga imanayo ama lagula soo dagaalamayna iska sii joog, in yar baa noo harsan insha allah. Intaa yar markaanu soo dhamayno waanu insha allah kusoo kicin doonaa. Cabdillaahi Fadal waxaan leeyahay ciddii kuu soo dacwooda cabdillaahu aada garaxajisu garatid xidh, ciddii kuu timaatay ee aada garaxajisa oo aad tiraadid dacwad kuugu timaado waxaad dunti ka samee. Laakiin annagu kuna dacwoonima kaasan sidana, kaasan sidana ee booshka ku dacwoonmayna afkaan xabad kala dhacayna. Jaraa lama tid, waad kuugeyn sidaad ku timid, sidaad ilaahu naxariisay saqadhi dubad geeridiisi baad ka faa'iidaysatay talayaac qaali ah ilaahay qabrigaa u nuuro saqadhi dubad. Kaasaad chaniskii waxaa la yidhi geeriyey maxaa dartaa, saasaa la yidhi geeri waxay tiri niman meel baa haysan bal meel siiyaabay tiri. Waxa weeye Cabdillaahi Fadal maanta miyuu ummadda iyo dhibaatada geysan lahaa hadday geerida yaa uu saqadhi dubba dishay ayay tee taa ku timid. Geesiga dhulkiisa maxay geeridaa dishaa? Waa geedka haboon. Waxa weeye Cabdillaahi ninkale aado saqadhi dubad Allah u naxariisto taas ku yimid ina Fadal asagoo isbatoora ah. Waxa weeye darajadan ciddii lahayd ama aqligii lagu maamuli lahaa ma hayo. Wuxuu yaqaanaa in jeegaanta loo shaqeynayo qarankan ummadan iyo inuu dhex u yahay ma ogaa. Tacaddi samee ina ilaahay waad aragtaa halka ku jiro. Cid waliba xaqaa shaqeynaya cadaalad darro ma shaqeyn doonto. Waxaan leeyahay ina Fadalow waxaad doontid ka geyso magaalada intii kuu soo dacwoodo ee marka dambe wax sameeyana waxaad ku tiraahdaa waa caadaysti. Haa, waa caadaysti. Qaar horaan ogeyn oo kebilka inaa siciid wadnaa. Waxa weeye sharcigii ayaa sidaa noqday inaa siciid iyo Oomar in keliya loogu shaqeeyo ummaddii noqotay. Waxa weeye adeer ninkaa ciida gale gaadhigiisa ina Oomar ka jijibiyey adeer lagaga hadhi maayo. Cabdillaahi Fadal oo lagala hadhi maayona waa ballan annagaa usoo dhicinayna, xaqiisa annagaa u doodayna, jabhada dib u xoreynta u doodaysa.
ninkaa garaajis wixii soo maqnaan maayaana ama waan ku soo guulaysanay ama waan sidan weeye meelaha kaga hadal ballan weye in qaar kale loo qaado haddayda sharci ay ninkaa gaadhigiisii la siin sida ugu dhaqsaya badan leh sheega maanta keliya bilaabma beeso nin waliba sharcigiisa gacanta ku fulinaya laydiin soo dacwoon maayo waayo cid maxaa laydinka soo dacwoonaya idinkiibaa ah kuwii laga dacwoonayay aya ummadan doonaysa xaqoodii idinku soo dacwoona mise nin waliba gacanta sharciga ku fulinaya dowlad ma tidiin maamul ma tidiin hogaamiyad kooxeedaa tihiin janana kooxaa tihiin xaafada ah jeegaan ah xaaraan ah marka waxaan leeyahay adeelo ninka garaxajisna annagaa gaadhigii soo soo dhicinna hadduu inuu amaar dowladda haysto shaqeynaysa inuu amaar baa dowladda iyo ahaa waxa weeye ninkan gaadhiga waa laga rabaa gaadhigiisana wiish baa burburiyey wiishka inuu amaar baa lahaa waxa weeye adeelo laydinka diin maayo run noo run been oona been laakiin cabdulaahi fadl inuu meesha ka yidhaahdo waa nin caadiista ah caadiista ma aabbaa buu gaadhi ka dhacay caadiistaad leedahay halku ku caadiista kuwa aad ku aragta mise aad ku taqanay adigaa tuug ah adigaa ummadda waxoodii cunay biliiskii jamhuuriyaddee hore adaa cunay waxoodii aye boqolka gaadhi iyo boqol guri aad samaysatay cabdilaahi fadalo waa weeye ceebtaadaan ummadda usoo bandhigaynaa kii kuu soo dacwoodana inaad tiraada adeer anigu nimankaa ganacsata wax ka qaban maayo hadduu wax ka qaban intay qoriba wax ka qabanay nin wala reer buu ka yimi eyada afka dheerka hoose cabdilaahi fadalo nin wala reer buu ka yimid aye reer buu ka yimid lagaa yeeli maayo nin wala sharcigii qorigiisa ku fashilaya aye gaadhigii waa laydinka rabaa ninka degganta aad kaga burburiseen ee garaxajistay ciida galay dadku balaa waxaad u aragtaan carab ya dadka ma in ilaahay imi ku abuura aad u haystaan war weligeen baa taagnay tee anagu waxaa laydinka yeeli maayo waa laydinka rabaa haddaad keeni weydaanana qaar kaloo saacad musaleeyey baa loo dhacayaa qaar kaloo saacad musaleeyey oo sheegaanta leedaa loo dhacayaa haddayda ninkaa ciida gala geerin alaab gaadhigiisa maxaan leeyahay aad baa lagu raagay dhalinyaradu waxbay meesha diimee yaalaan ama jaamacad ka soo bax ama wax weli ka soo bax meesha waxba lagaagama ogola puntland u shaqo tag walaalaheena u shaqo tag xamar u shaqo tag etoobiya u shaqo tag meel weliba u shaqo tag lama baahna in meesha aad ku dul wareegtaan waa inaad meel weliba u shaqo tagtaan waddan weliba u shaqo tagtaan puntland annaga joogna waddad xalaala waddad walaalaheena meel weliba u shaqo taga ha iska dubnaanina meesha inta jabhadda soo geli kartana jabhadda soo raado oo halkaa ka soo gasho marka waxaan leeyahay maaha adeer maanta cabdilaahi fadal intuu tv soo fadhiisto wuxuu doonay inuu iska yidhaahdo nin ciida galaa gaadhi ka maqan garaxajisa markaasuu ninkii leeyahay waa caadaystay war cabdilaahi fadal oo imisu jeeru kuu soo dacwooday ninka imisuu kuu soo dacwooday aad wax ka qaban weyday waxaan leeyahay kibir looma baahna adeer haddii ciidii kibriysa annagaa kibrayna annagaa kibrayna aye nin walona wuxuu ahaan jiraa lagu celinaya la arki doona nin walo intuu aabihii dhalay aye lasbari maayo maanta baryo way soo dhammaatay ya garta a garta baryo way soo dhammaatay cid isbaraysa male run run been ama been waxba laydinka qarsan maayo waxaan leena waa laydinka shaqaynayaa tallaabaa laydinka qaadaya baastiriin baa tihiin dowlad ma tidiin xaaraan baa tihiin xaaraan quutiyaal baa tihiin bare ummadda waxoodii sidaa u baabi'inaya oo dadkana haddana doonaya inay been ka dhaadhiciyaan aad arkaysa inay kuwii janan kusheegay urahay meesha fadhiyey caro dil ku xukuman ayaa haddana siyaasad wax noocaa sidee qof dil loogu xukumay loo dhamayn karaa bal waxaad maciyeel baan nahay inta loo eegnay meen la arkayn waxa weeye adeer waxaa ma shaqayniso way soo gabagabowysaa aada iyo aad baan idin salaamaya dhalinyarada qaaliga ah ee nasiib darada ku dhacday aad baan idinka tacsiinayaa
waa nooy. Waay aad baa idiin salaamayaa. Waay maasha allah.